هاي doorashadi madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya dhamaan qaybaha kala duwan ee amniga ha ahaadaan saraakiisha ciidanka xoogga ee booliska nabad sugidda ee daraawishta iyo hay'adaha kale ee caalamka ee nala jooga oo nataakuleeya gaar ahaan dhanka qaramada midoobay ururka midooda Afrika marka wax kale ma aheen kulanku wuxuu ahaa kulan isu xog wareysi ah ee warbixinna lagu kala qaadanayay ciqaabka howlaha ay u socdaan gaar ahaan ku saabsan dhanka sugidda amniga iyo diyaar garowga doorashada intaas ay ahayd marka warbixinnana oo hay-ad walba iyo qof walbana kaalinkii kaga aadaneed waajibaadkiisa ayaan warbixinna kaga dhagaysanay kadibna wixii awaamiir oo aan isfarayna ayaan isfarnay marka si aan dhammaan waxaway diyaar loogu ahaado maalinkaas doorashada nagu soo foodo haduu Ilaahay ka raali noqdo aada umaadsan tahay in magaca madaxweyne waxaa jirtaa hadallo maalmihii ugu dambeeyay saddex mar ay oo haddii aan si toosa u sheego faragelinta dowladda u sheegaya arrintaas kulli adaa meeshii sii hayaa madaxweynaha arrintaas oo doorashada la xiriirta doorashadu waa doorasho ka dhacaysa dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya maamul baa ka jira madaxweynaha jira oo ku meel gaar ah dirtaan anigaan sii ahay xafiiska baarlamaan baa jira guddi doorashaa jira hawshayadu waxa waaye annaga ayaa wadna arrinta haddii leedahay faragelinta waxa ay tahay ayaan garan lahay la sheegayo hal mid baan idiin xaqiijinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dhammaan xuduudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya waa qayb ka mid ah dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dowladda waxay nagu leedahay waajibaad baan saaran wada shaqayn baan naga dhaxaysa waxaan waajib ugu leenahay wax allaale wixii annaga aan u aragnaan u baahana in facilitation nalala sameeyo in nalaga caawiyo marka ilaa ay haddeertaan hawsheedu waa hawl maamulka u madax bannaanya oo asagoo gacanta uu ku haysto una madax bannaanya isla markaasna aanan la gaarin ba heer baahay marka aan u baahana in waxyaabo technical iyo ama la talin iyo waxna in nalaga caawiyo maba la gaarin heelkaas aan dalbano ilaa hadda annaga ayaa isku filan hawsheedu wadaan muddo saddex jeer haddii aan qaldanayn doorashada dib loo dhigay ee 17-kii bisha November uu waqtigii uu is-ajilay madaxweynihii dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaad ku sheegteen in guddiga uusan dhammaystirnayn 8-20-ka lagu madalsanaa 5-ta bisha December aad ka dhigteen soo lama dhihi karo taa dowladda ee fargelinta waddo oo idinkala fadhiina jadwalka ma annaga ayaa sameynayna mise cid kale aanoo sameynaysa waxa weeye waa meesha aad wax ka raadinaysaan sida aad wax wadaan anigu ma garan gaar ahaan adigu waxa weeye waa dhowr jeer baad ereygaas aad ku soo celcelisay jadwalkii ugu horreeyay dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee doorashadiisa 17-ka November baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray markaas aniga ayaa shir guddoominayay guddigii ugu horreeyay ee baarlamaanka annaga ayaa soo magacownay guddoonkii markaa aniga ayaa fadhiyay baarlamaan baa ansixiyay jadwal bay sameysteen oo doorashada iyo siday howluhu u kala horeyn doonaan waxyaabo dhacay caqabado dhacay oo aad idinku daadeen sababo jira awgeed oo aan ugu horreysay guddigii qaarkood is-casilay madaxweynihii markaa xilka hayo oo is-casilay kana tanaasulay inuu dib inuu u tartamo ayaa waxay keentay marka inuu isbeddel ku yimaado jadwalkii loo ballansanaa waxyaabihii ugu horreeyay tallaabooyinkii ugu horreeyay guddoonka ee baarlamaanka uu qaaday waxay ahayd in laga tashado qaabkii dib loogu howlgelin lahaa guddigii ee doorashada ee is-casilay runtii marka waxay ahayd shirkii ay yeesheen 15-kii November maalin khamiis ay ahayd guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya iyaga ayaa waxay go'aansaday marka in maadaama khilaaf yar uu jiray guddigii hore wada shaqayntooduna ay xoogaa xurgufi ay ka taagneed in gabi ahaanba guddigaasi la iska laalo guddi cusub la soo dhiso maalinkaas waxaan u maleynaa baahdi saxaafadda ee goobjoogaga ahayd baad ahaydeen soo tebiyey xitaa go'aankii uu goluhu u gaaray waxaan xasuustaa war saxaafadeedkii uu halka uu ka akhrinayay kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya ahna guddoomiye ku xigeenka in wuxuu idin si cad idinkugu sheegay in shirkii maalinkaas guddigu joogtada isugu yimaadeen inay go'aansadeen in guddi cusub la dhiso wuxuu sheegay in laydin sheegay in 17-ka November oo ahayd maalinkii doorashada ay dhici lahayd oo ku beegneed maalinkii sabtideed in baarlamaanku dib inuu usoo magacaabi doono doorashada islamarka guddiga doorashada islamarkaasna waxaa si cad marka aan mugdi ku jirin u sheegay guddoonku in
17 November maadaama aysan suurtagal ahayn in doorasho ay dhacdo in dib loo dhigay muddo laba usbuuc baan ku jirnaa diyaar garowgeed ayaan ku jirnaa iyo samaynteedii waana tan hadda guddiga howlihii ugu horreeyay uu qabtay jadwalka guddiga markii uu soo saaray waa dareensantay maalin khamiisa ahayd khamiis hadda aanu soo dhaafnay ahayd jimco lama shaqaynayni sabti iyo axad isniinba waxay waa jadwalkooda ka bilaabanay oo tale shalay socotay maanta socoto oo ahayd in lasii wado howlihii hakadka ku jira oo ahaa diiwaangelinta musharaxiinta waad aragteen jadwalka ay soo saareen waxaa ku xiga laba maalmood guddiga naftirkiisa waxawaaye uu qabsan doono tababaro wacyigelin ah gaar ahaan qaabka doorashada sida ugu wanaagsan doorashada loo maamuli doono waxaa ku xiga in la dhegeyso dhegeysigii musharaxiinta inay gudoonka inay baarlamaanka hor imaan doonaan la dhegeysan doono musharaxiinta ilaa inta laga gaaraya waxa weye waa bisha shanteeda waa jadwal taxanaa oo ay sameeyeen guddiga ayagoo ka ambaqaadaya go-aankii guddiga joogtada uu gaaray gaaray 15 ahayd in maalinkii 8 guddi dib loo soo dhiso guddigaasoo baarlamaanku ansixiyay guddigaas inuu la wareego hawshii in laba usbuuc maadaama 17 November loo ballansanaa doorashada aysan qabsoomi karin in dib loo dhigay muddo laba usbuuca labadii usbuuc baa lagu jiraa oo ku eg ilaa maalinta bisha 5 ay tahay doorashada ay dhacayso waxaana rajaynaynaa insha allah sida loogu talagalay iyo xilliga loogu talagalay inuusan dib u dhac kale uusan ku imaan ku qabsoomaan doo ilahay ka raali noqo insha allah wax cabsi ah oo dhanka ammaanka ku saabsan ma jiro saad arkayseen waxa weye waa maalin walba usbuuc walba habeen walba saasaan isku update garaynaa gaar ahaan dadka hay-ada mas-uuliyiinta hay-ada sida tooska shaqada nooga dhexayso oo ugu horreeya wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidankaba wixii kaloo ka baxsan hay-adaha kale nala shaqeeyana oo aan maalin walba rabood lasa siin karin waxaanu qabsanay kulinkan guud oo maanta aan isugu imaanay marka wax dhibaato ah ama cabsi ama welwel macnaha ku saabsan dhanka amniga oo ha ahaato marxaladan hadda aan ku jirno diyaar garowga doorashada ha noqoto maalinta doorashada ee dhacayso iyo ha noqoto markii doorashada ay dhacdo wixii ka dambeeya wax cabsi oo jirto male welwelna ma jiro waxa waaye nin walba hay-adaha ammaanka ah hawshiisa ayuu wataa runtii waa mar walba annaga waxaa noo faray inaanu isxusuusino laisku xoojiyo lais amro in hawshi waxaa qof walba hawshi dhanka kaga aadan inuu adkay marka runtii cabsi ma jirto waxaan kala dardaarmaya oo kaliya shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada baydhabo in ay u dhega nugulaadaan awaamiirta kasoo baxaysa hay-adaha amniga inay la wada shaqeyn inay la muujiyaan hay-adooda amniga wax allaale wixii carqalad gelinaya ha noqdo xataa ilmaha adigoo aad dhasho guriga kuu joogo oo aad ogtahay inuu dhib ku yahay ama carqalad uu yahay ama uu maleegaayo waxyaabo macnaha amniga wax u dhibi kara inaad la soo xiriirtaan hay-adihii amniga aad kala shaqeysaa sababtoo hay-adaha amniga ay shaqeynaya waxa amniga ay sugayaan maaha amnigooda maaha amniga reerahooda maaha amniga guryahooda amniga ay sugaan waa amniga shacabka koonfur galbeed shacabkaas amnigooda la sugayaad ka mid tahay sidaa darteed waxaan ka codsanaya in loo dhega nuglaado awaamirta ay bixiyaan ciidamada amniga sida ay yihiin loo fuliyo wax allaale wixii wada shaqeyna oo lala yeelan karan hada amniga lala yeesho intaas aan ku baraarujina insha allah wala ka saabsanayay guud ahaan deegaanada koonfur galbeed nabadgelyo gaar ahaanna magaalada baydhabo ee doorashada simba ogtiin inay dhiida liin iclaamiyay bille hadareerta shantiye ilaahay idinjee wala rajeyne doorashadan inay ka dhammaata si nabadee rajeyna laamo amniga dhammaantay oo wali in diyaar garoweyna sidii doorashadaasi nabadee ka dhiifadeen ilaahay idinjee wala rajeyne nabadaasna insha allahu tacaala doorashada inay ka dhammaato hiraabti shirka wali laaska la qaaday dhammaan sidii ciidamada ammaanka ku wada shaqeeyay fadeen ho aan ma sameeyin
أما سدوا النبت جليد ولا دماسو دجانه دون كافر قال بعد ولا دماس ملا قضاء دون بيدن الله الكريم هدي إله إيره لما أمن قدون ولا إن ديارسين النبت دكتور الشقيان هير فدرالي هير معمول قبلات إيدي إذا ما سنتين بحث الصحافة ديتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.